Welcome guys, welcome. Soda water, alhamdulillah, stock fruit. Soda water, adi. Yeah, I'm a lot of it. The Buru, why did I not have to be here? Just Assalamu alaikum, Rahmatullahi wa barakatuh. Why this Arab, the Maki Gax Yaki, which you accept you as a Madi and Hamdulillah, Laki, Yotala Maklazuma or Tadi, Baba Marke, Facebook, why Kasmi, Niman Khan or. So diran ta si garsi ya si fa fi si dani ki BBC ina hadi adir dat ka shirki yo virus ina hal mogi wax kalo daga defa de risk ka jira dana wax sax yi so dira bu geegu so arurina ya ke bu geegu hatta ku jira alhamdulillah sta maradir fa wax so dira wax ene so dira takta maradir xof wax lo so dira ka alfa diga friends ina adiga wax u soo dirto shigaasi sheega ka faayilis wadiga wax dibe ma yadi alhamdulillah laakin tani ka baka seeni laakin ma friendi wax noqdo yadi kan wajib ma qof kasto adiga friendi ra yadi sidoo adiga tabiicad ahaan iyo kulli idinka isku yimaa fi buuga dhahay alhamdulillah mar dadki oo xaq noqdeen di oraba laha qof walba friendis ki kuugu dhiga ki friendis ki gelin shanku wara adiga alhamdulillah Shanku said again on it, keep BBC myself studying at the Hamdulillah. Otherwise, I got the funding at that number key soldier. Other key Borogwaha, an ambition like Tabarani, Wakar Kasayani. Borogi, I Havara Sudara, Hamdulillah, and I got the Adi, Tankarta and Hadi and Markilo by Shirki, I did Hamdulillah. My Rosa Hakuso did a Sunday and Nabi Allah Ali was a Marasaku at the Arashaboro of Garcin ways. Dibkaasa kugu dhaca adiga waaba lagu handadaa toban bari gudahood hadii adiga dadkaas gaarsiin weys qaduudiyaba kugu dhaca lagu dhahaa adiga alxamdulillah astaghfirullah intee warka nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam asagaba ma dhihin adi ma u dhahay adiga alxamdulillah adi ma u dhahaa nabigeena muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxa sheegay qofka duuga u bakhilsan oo xataa cadaabka allah ku fogeeyay markii la dhahay asaga aamiin dhahay waxa way qofkii inta nabiga agtiisa lagu xuso dhihi way sallallahu alayhi wa sallam qofkaasa xataa nabiga markii ملك الجبريل لاي امين ايدي اسغدا قفكي النبي اتيسا لو خصو او كسلم واي ان عذابك الهي كفوغي امين دي بركي لا داي رسول كين الله عليه وسلم وا داي ادي الحمد لله امين داي ادي قفكا كسل النبي وا دي كرتا ادي الحمد لله لكن هدي ادي شم بقولو قف غارين ويس قد ودي اكو دعا ان ادي دحد ادي وها شركي وا وها را كدنبيه ددك ربا ان دينتا اسلام كدك شكي كجلي انا ادي ما هي له هدي اني وخي سمين واي اون وخي غاري وايان ادي haddii qofka oo jaahilka oo diintana si fiican u kaseeyni maxaa aamina mar wixii la sheegay ee diintaba ina been tahay adeer ya aamina adeer waxaan aamina adiga dhahay hadii adiga dadka gaarsiin weysa kaduuriya kugu dhaca asagina kaduuriya ma dhicin adeer marka adiga kaduuriya kugu dhacaba dhahdeen ninka hadii asaga kaduuriya ku dhici waay ina diinta ka shakina waxyaabaha diinta isaga shakiina waa adeer alxamdulillah astaghfirullah diintaanadana diin nasiixa waa adeer دين تانا دا دين نستي حواي دين هندت ما هادير بلسك ما هندت هادير الحمد لله استغفر ما حايا لنبي محمد صلى الله عليه وسلم هذيك انت اغتك عاشم بغل وقف بس ادورة يعني الدونك اللو صوت دير خير وخلق الله وهي الدونك دان جيدها حولها حويانك بورها واحد انا قصة لنا هادير الحمد لله وي عاديك كون قف اما شم بغل وقف اما مليان هاديك ادورة نيس انا نبي قصة لنا يا ربا مات وحار ربا انا شم بغل وقف نبي يقول اصلا نيس هادير مئي هاديك سلقا salliga nabiga sallallahu alayhi wa sallam afkaaga ka bixin adiga afkaaga ka bixin adiga kuwa ku tasbiix la afkaaga ku jirta salliga afkaaga ku jira adiga wax fiican way adiga laakiin dadka ina lagu handada waxa way dhaqan gaaleed way adiga dhaqan gaaleed way oo hadii adiga gudbin weysa qaduudiya kugu dhacalisdha adiga dhaqan gaaleed way adiga
alxamdulillah astaf dhaqa galeed wa dhaqamadaasna waxa way shirkina waa u badan yihiin adeer shirkiana laga gala wal ciyaadu billah in shirki la galana wax ka xun mar ilaahay dambi kasta waa afina laakiin shirki ga ma afina adeer ina diinta dadka la naxsiya in diinta dadka la naxsi oo la kiraahisi adeer waxa way awaaqib xuma yeeranaysa adeer la ikraaha fi diin diinta ilaahay dadka yaa la naxsiinin adeer maxay le markii adiga dhahda aayadan hadii adiga qaad oo 500 gaarsiis saasi saasa helaysa oo ani 500 qof gaarsi oo wixii waa helaysa ay dhahdi aniga heli waay oo aniga jaahil xun aniga ahay adeer oo sidi af Soomaali leen loo akhrinaa kasa maxay u dhaceysa marka adiga ilina aayadaba aayad beena ahayd ma dhahayo marka adiga dambigaasi ay gili marka adiga ay gili adeer adiga ana iskale adeer alxamdulillah astaghfirullah rutayna isu sheega fiican adeer marka waxaan baqtiga dadka caadeystay inaad dadka u diraan oo linkiga dadka loo diraa oo dadka rafaadsa dadka linkiga ugu diraa adeer hadii ninka dad caawinaysaan xataa qaab loo caawiyaa jirta adeer qofka boosgaada inta ku dirsa adiga timeline kaaga gelis adeer oo adiga account kaaga dhex gelis adeer dadka la caawiyaa xataa ku qor adeer taleefoonna soo raaci waa loo yeeraa adeer moogi inaa qof kasta adiga inboxkiisa adiga ugu dirto wixii virus iyo baqti adiga wado oo computer laga soo diraa adeer ilaahay ka cabsada adeer ilaahay ha laga cabsada adeer tuugana waa ku jirtaa wax waxa sameeyna oo raba inaa facebook yada jabsadaan adeer facebook kayga ma la jabsan karaa adeer runta idin sheegaani maalin kasta password gooniya wata adeer alxamdulillah baan idin sheegaa adeer wax runta isu sheegaa maalin kasta password gooniya wataani wax adi jibin karta male adeer isku day adi ninkaani facebook kayga jabsan karaa jabi adeer alxamdulillah astaghfirullah runta ina isu sheegaa fiican facebook kayga ma jabsan karte virus kaaga iyo baqti kaaga iyo shirki kaaga leh dhinacyi gala mooda adeer ballanna waxaa ku qaadi ama qofka aan kas ama yaa kasi after this life kan aniga hadda ku jiro hadii aniga ka baxa qofki linki ii soo dira walow iyo macal ay iyo macal habaar ani hadda ka hornina waxa igu sameeyey si annaga commenti isugu wadne oo meel commenti laga bixina ani asaga ribalay isugu caayideen yaa waxaa ii soo galay inboxkiiski markaasaa tii caay la dhahaya 9 suus oo caaya hal mar caay adiga bal intii aniga u jawaabina balow ma ahe gafuurka ii gidi adiga tii camal aad igu sameeyna adiga fulay camal aad u dhaqmaaniin adiga inta aad ay kiil arkay ilaa idinka iska shiixdaan adeer adeer iska shakis marka adeer iska cash si aad ku cayna balog noo ku saara adeer alxamdulillah astaaf marka adeer rutaan isu sheeg waa idin baahanahay friend iskeega tihiin walaalahay muslimiina tihiin soomaaliya tihiin waa idin baahanahay adeer idin kama maarma adeer laakiin hadii idinka iga maaranta qofka bini aadankana wixii asaga dibsado waa laga dhaafa adeer ha laga dhaaf ani kelima idinka dhexdiina hataa isu dirina dambiyaala idinku ku sugan adeer dambi ay idinku suban adeer maxay la qofka islaamka oo walaalka hadii adiga dib lima waxay dhahay hadii adiga muhaadara iyo khair iyo lagu soo dira si faafi adeer qof walba ka sameeyo muhaadara laga helo meeshi khair laga helo qof kasta ka saadi maanta adduunku waa horbaray adeer youtube ka qore wixii adi rabta hadda ku qoradi alxamdulillah waa soo helaysa adeer qofka adiga ka dhawan oo ka xoolasan oo ka jaahilsan oo adiga muhaadarada adiga u diraysa adeer yaa waa adeer okay muhaadarada ma adiga beej inta adiga u sameysata muhaadara le ma noo soo deysid adiga okay akaanku adiga leedahay oo adiga ummada ku fasahadinaysa adiga leedahay si gaarsi sida ayagu adiga bustaale ku amal ma ayada laftigeeda muhaadarada dhigta adiga alxamdulillah astaghfirullah runta inaad isu sheegaa fiican dhinaca mujrim dhinaca marka runta inaad isu sheegaa fiican adeer waxa dadka ku dhibaysaan oo shuddada naga dhaafaadiin shuddada idinka dadka ku dhibaysaan naga dhaafaadiin waana dibteen adeer dibka naga dhaafaadiir alxamdulillah astaghfirullah aan ugu dibteen waxaan oo seedii si baas garay la dhahaa iyo dadka u sii gudbi la dhahaa adeer wax anaga ku gudbinayna male adeer wixii adi faafsanaysa faafso wixii adi dirsanaysa dirso wixii adiga rafaadsanaysa rafaadso anaka amaan ka helna adeer hadii adiga maaranta anigana waa ka maarma adeer hadii adiga maaranta anigana waa ka maarma adeer alxamdulillah hadii baad iga maaran oo ba friendisnimadeeda adiga ka maaran hadda send link hala soo dhaha adeer alxamdulillah show show brother you can go in il kaari shidaala ku jira adeer kii raali alla nuqta adeer alxamdulillah astaghfirullah marka runta ila isu sheega fiican adeer iska daaya waxaas amal hal iska daaya adeer waxa oo hebel send link ila adduunyo dhan idinku ku qasteen oo idinka messenger ki naga buuxiseen oo virus kiini iyo baqtigiini iyo shirkigiini adeer hana laga daaya adeer dadka wax wanaagsan waa isu sheega aayadaha quraanka hal aakhri hal isa soo xasuusi laakiin qaabli isu soo xasuusin ayaa jirta adeer qaabli isu soo xasuusin ayaa jirta adeer inboxkiiskaaga gal friend iskaaga tahay I follow with you followers kaaga kamid ahay adeer wax walba adiga inboxkiiska baalkaaga adiga dhigto waa arkaani
marka adiga boosti gareysa boostigaada waa arkaar yahay hadii khair yahayna waa kaaga mahad celinaa ilaahayna waa ku tuuga oo ku duceynaa adiga hadii shar yahayna waa kaaga nasteexinaa adiga laakiin shar iyo khair baan hayso dirin adiga alxamdulillah aniga ba keega gashtaa waxaan soo diraa keega gashtaa waligaa ma aragtay inaan ookisi wali garam garam seen linki qof la dhaabin ku jira adiga laba qof iyo saddex qof oo aniga u diri waa jira laakiin ugu ma direynin hatta sidaan oo seedhe linki iyo virus iyo uma direynin adiga waxyaabo proof ah oo ayaga i warsadeen amal aniga u diraa waa jiraan adiga oo friendsiyal khaas ah waliba laba iyo saddex u badan adiga waliba dad aniga hubo normal oo wanaagsan waa adiga dadkani wax u diraa oo aniga isku ognahay waa adiga oo wali aniga u raacina sorry hadii adiga raalli ka yihiin adiga idinka kii sorry na hata ma jirta adiga wixii qashin la arkayeen waa nagu soo dirteen adiga alxamdulillah astaghfirullah adiga arrintaas shirkiya ku jira dambiyaal badana ku jira iska dhaafa adiga diinta islaamka yaa laydin nacsiini laa igraaha fi diin diinta islaamka dadkan nacsiinin maxaa yeelay markii adiga aayada been aayada adiga diraysa oo diinta islaamka oo adiga beenna dabada ka raacinaysa adeer ilaahay adduunkan wix qof walba wix asaga rabo waa siin karaa adiga maxaa u maleeyaa marka inaa asaga siin waay wax asaga u siin waay maxaa tahay marka adiga waa asaga u siin waay adeer qof walba inaa asaga shaqaystaa la rabaa alliisu dhawaada adcuuni astajib lakum hadii adiga faqiir tahay imtixaan waay cibaadada waa laga rabaa hadii adiga taajir tahay imtixaan waay cibaadada waa laga rabaa hadii adiga ciyaal shiinees cabal adiga haysata imtixaan waay cibaadadeeda la rabaa hadii adiga ciyaal la'aan ba ilaahay ku dhigay imtixaan waay ilaahay kuma nicin marnaba adiga marna kuma jecla oo I love you kuma dhihin adiga kaliga adiga oo inta kalena kama tagin adiga alxamdulillah annaga dhan waxa annaga ku jirnaa imtixaan ya adiga maxaa yeelay dugsiyaa fadhinaa iskoolaa fadhinaa adiga warqadii iyo qalinkii isu keen saaran adiga noo qish qish ma jira adiga inaad imtixaankaasaa fadhidaa adiga inaad ka guulaysataa la rabaa si uga guulaysanaysaa marka inaad ilaahigaada isku xirnaata adiga bas moogii aayaddan haddii adiga gudbin weys ciyaalkana waa kaa dhammaan adigana kaduudiya kugu dhacaa meesha adiga ka keentay laad aniga ii soo dirin adiga alxamdulillah astaghfirullah runtaa inaan laisu sheegaa fiican qofkaana soo qabana haddiiba wax qaban kara fayraskii bakhtigiya igliyan adeer yaa waxba usoo qaban lahay xataa adeer alxamdulillah astaghfirullah naga dhaafa adeer waa idiin sheegaani naga dhaafa adeer alxamdulillah astaghfirullah kii inta baalki ii soo sii faafi shan boqol u dir kii ani b b c maaya adeer b b c u dir adeer website inta adi gashi kii b b c ii faafi dhe adeer alxamdulillah annakaa noo soo dir boostaala kuuma nihin anaga adeer alxamdulillah astaghfirullah soo qabsa adeer soo qabsa soo qabsa waxyaabaha qaar in layska wacyigeliyaa fiin adeer dadaaba waxaan waxaaba u malay khayr inaa ka helayaan ajar ka helayaan wallaahi haddii wixii lagu soo diray adiga dileed adiga inaaba xasanaad ka hesha moogi dambi kaama soo gaaray adiga haddii adiga dadka u faafisana inaaba dambi kaa soo gaaro moogi khayr kaama soo gaaray adiga alxamdulillah astaghfirullah runta inaa laysu sheegaa fiican runta inaa laysu sheegaa fiican adiga xataa culummada raysta adiga culummada xataa hala warsada adiga arrimahaas hala warsadaa lagala hadlaa adiga haddii adi diida wax ajar inaaba ka hesha moogi dambi kaama soo gaaray adiga marka adiga faafisana inaaba ajar kaas inaaba dambi kaa soo gaaro ayaa laga yaaba ajar maba sugaysid baad yar alxamdulillah astaghfirullah laakiin sida ani hadda ugu jiro camal beejkayga ku jira adiga haddii adiga necbantaa iridda le ka bixaysa adiga ani kuma dhibin adaa isdhiba adiga alxamdulillah maxaa yeelay kan anaale anaana furti adiga ani kuma dhiba adi haddiiba adi dhib ku qabto dhagahaaga suuf gasho labada indhooda fut isaga gooy iga dhaqaaq iga tag adi ani maa ku dhiba kaaga kuuma soo galin hawadaasaa ku jira adiga hawadaasna dhinac kal adiga dayuuradahaba waa ku buubuubayaan adiga ani raayadaa dhinac kaga jira adiga haddiiba adi raalli igu ahayn iga tag adiga haddii adiga raalli ka tahayna fiirso waxaan i sheega haddii khayr yihiin qaado haddii shar yihiinna dhagaha ka furaysa adeer alxamdulillah ama iiga nasteexi ayada naftigeeda adeer adoo in boykiiskayga inta soo gashid xataa iiga nasteexi iiga nasteexi maxaa adeer alxamdulillah laakiin aniga send link iyo waxaan idinka adigu dabawadaan adeer iga daaya adeer alxamdulillah astaa runta inaan laisu sheegaa fiican adeer qof kala soo qaban haddii soo qabsa dadkiiba xataa waa la soo qaban lahay adeer naftaa naga qaadin adeer alxamdulillah heer waxaaga la gaaray magaceyga hebel hebelaa la dhahaa ec faafi in la dhahaa markii ani magacaaga faafina kii b b c maayaani misaadi kii boostaala ani ku ahay adeer alxamdulillah naga daaya adeer waxaas annaga naga daaya adeer taleefanada idinka nooma gadin hawadan idinka idinkama ijaaranin waxa annaga faafi faafi idinkana leedihiin ma rabni waxna idiinma faafinayne faafidiin allaha gube waa dhan wareeriseen adeer waxaan kii ii faafi le maxaa loo gura markii laguu faafina adeer adi maa faafsatid adeer ma lagaa karti badne qaab loo faafsada haddii adiga kasiin maxaa kii facebook ka dhex samayni annagaba annago afka annaga wax fahmaaba jirinaa ku dhex jirnaa adiga oo qarbuudeen af soomaaliya inta taqsiimana si annaga qarbuud ugu wadna calaajinaynaa lafiisaan ruugna adiga ummaddana wax lee u sheegayna waana maqlaayaan adiga dadkiibaa hadda garam garamkii waa la qabsadeen waa fahmayaan adiga
idin kana af Soomaali nadiif idin ku kahadlaya rabtaan inaan idin shaqeeyo dadkana wax idin kugu faafiyaade habbad idin ma faafiyeeyde idin kana idin faafiyeena dhaafaade alxamdulillah astaghfir hala idin ma faafiyeenaade waysa wax kasta ki wa kara wixii la soo qabto qanaanta ki commenti marka adi wax commenti marka dadka fiirsana hebel hebel watching hebel hebel is watching kulli wa fiirsana adi cash it's cash brother it's cash it's cash it's cash we always cash brother we come here cash hata dadka kulli wa arka ali yar is watching sumaya is watching hebel is watching leila is watching le arka bes adir wax commenti marka inta ka baxay le arka bes adir alhamdulillah astaghfir wasakh qurum i baxti ayaka sudireenana wax dhana gaarsiya adir alhamdulillah astaghfir marka taageerayaasha inta ariga antivirus ku hela adir oo aniga computer ka gelinna oo aniga virus ka waxaan ka nadiifina virus koodi iyo shirki koodi baxti ayaga isoo direen intaas We are going to be farina hand leh ufa taadir alhamdulillah. Laki waadi kagar nastihina wallahi waadi kagar nastihina. Waliga qofa u din adir wa si faafi la dhaha. Salliga Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam shan boqol oo qof iyo limit ha u yeelin adir alhamdulillah. Wax limit ha u yeelin. Hadii adiga limit u yeesha rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam ilaahay soo dir ya waxa ka dhigi khayru khalqillaahi caalamka loo soo dir adduunka loo soo dir adduunka dhan iswataa loo soo dir arab iyo cajaba loo soo dir adiga ma kaliga marka shan boqol oo qof iyo kun qof ku soo reeba adeer ha ku soo reebin adeer geedaha ku sallina xawayaanka ku sallina quraanjada ku sallinays wax adiga ishaada qaban karina ku sallina haddii adiga wax dooranays igura salliyadhe bes aan ku sallina soo xasuusi salliga nabi maxamed soo xasuusi salallahu calayhi wasalam dadka wax fiicana soo xasuusi laakiin shan boqol gaarsi iyo handadaad adiga dadka ku dabawad adeer dambiya idinka soo gaara haddii idinka waxaas aragtaana sii faafinin dilleed ku qabtaadi hadii waxaas camal inboxkiin idin kugu imaadaan dilleed ku qabtaadi alxamdulillah wallahi ajaraka helaysa ajaraka helaysa adeer alxamdulillah astaghfirullah runtay raadis aniga caamahay ki cilmi maahay adeer hatta ki cilmi qaba hadii la warsadaadi wax kana kuma dhaha adeer dambi ina ka soo gaaro mugi ajarka ma helaysin le ku dhaha adeer alxamdulillah astaghfirullah marka adeer ilaahay isaga cabsada adeer dunuubta laga cabsada maalin kasta tacsiya la soo dhigaa meesha maalin one day is yours maalin kasta hebel allah naxariista si adigu maqlays one day you will never hear and someone died and that one is you it's you qofa dimana adeer maalin qof dimana maalin qof kaasna waa dhintay ma maqlays tadi maxay adiga aba dhintay adi maalin taas ka cabsa marka adi maalin taas wixii adiga rab wixii adiga la tagto leeq afrika kaaga horreeya adi shan boqol si faafiya saliga maxaa saliga nabi maxamed oo adi handadaad adiga kor saartay sallallahu alayhi wa sallam hadii baad iga khabri kaaga horreynaya ana cirka roobkooga keenay le anaga le aka anaba galna adi tan kale yahuudiyan oo gaatay adi haya tan kale qofa waxa ba soo dhiga inbox kiisi meesha asaga taaj leh kiisi waxa soo dhiga kitab lagu istaaga kitab la jeexjeexa kitab lagu kaadina ya qof soo dhiga facebook soo dhiga kaasa ku leeyahay nacalada ilaahay ku dhacay war nacalada ilaahay qofkaas maba arkaynin baana kaadi hatta qofkaas meel qora ku soo biyaadi adiga ya faafin aragani waa faafinaysa ummad ya qarran gelinaysa adi waxa rabtaa in ummad la tusa tusta diinta sidii loogu falaana in adiga dadka tusa diinna waxba kama ka siisa adiga alxamdulillah ummad lama soo hordhigo laas amal adiga ya si faafina maangaabki gaalada ya ka farxinaysa waa ka qosmi siinaysa adiga maxay markii adiga si faafisa gaaladi dhana arkaysa adiga ki ku kaadinaa wax ka la si sameena adiga quraanka iyo kitaabkan cid baa bixin karta maray adiga alxamdulillah maxay maskaxdaanada kale adiga annaga caamada ee kista annaga ka seenay hadii iska aruurin waaba buuxa quraanka waaba tabeestiray aadi inta ilaahi qariin nasi aragadi inta ilaahi haafidul quraan nasi aragadi alxamdulillah kitab kan meel aan maskaxda ku wadan kitab nin jeex jeex ama naag xun ku falaad oo gaare ayada lay dhibaysa muugay diinta islaamka ku manna ku sees kitab kan ku ma baaba ay adduunka dadka isugu imaade dhan hadii ugu talagalaan kitab hadii la mamnuuca kitab quraanka kariimka hadii la mamnuuca maskaxda ama la mamnuuca hadana aadi maskaxdi aan ugu filan hadana adeer alxamdulillah ilaahay saasan ugu naxariistay adeer alxamdulillah marka ina kitaab lagu istaaga ama lagu kaadina adiga inta soo dhigti adeer adiga fadhiixay nacalada adiga adiga inta ku faafina nacalada adiga leedahay naagtaas gaalaayda ee waaba ku dhacday nacalad kale umaba dhignaayada gaalaab ahayd gaalnimo nacalad ka weyn maba jirtay oo naagta gaalaayda adi nacalad kale adiga usii tuugays adiga allah kugu riday adiga adigaan fadhiixaynaa in islaam war xataa nin si qaldan u tukana hadii adiga arag
ina un nasiixiso moobi dadka kuma faafin kartid sida qaldan asaga hutu gudiyani mahayre salaad yaa hata ya wa kufa jafa jori sa you are teasing la marra badin taana dana kuma jees jees kartid adiyadi kuma maanta jees jees adiyadi ka usoo dhig in kitab la jeex jeexa ama naad ku xad gudbays ama ninku qaadina ama lagu istaag dad hata profile ka dhigti adiyadi wa kale iska dhaafay dad profile ka dhigti adiyadi diinto lagu xad gudbaali alxamdulillah marka diidinka umareeyay sambeeshaas ina ajar laga shaqeyna ajar laga ma shaqeyna yaa ajar ka ma shaqeynaysan adiga dambiya ka shaqeynaysa sida adiga soo leedahay muslimiinta tus sida gaalada diinto waxa ku bees muslim ka tus sida adiga u leedahay muslim kalima tusin adiga media han muslim iyo gaal iyo yahuud iyo inta diinta iyo inta urka ka nicdana ka buuxda adiga intaas dana tusinaysa ayaa qalcinaysa adiga intaas dana qalcinaysa adiga ayaga ya ka farxinaysa adiga laakiin diinta islaamka waxa uu marti kartaa adiga siidika waxaas u wadeen dadkii waxaas wadi le hadana si faafidan keenay adiga alxamdulillah astaf marka si faafida iyo waxa hortaki hadii aad idiri jirti oo aad cilmi la'aan ku geysi oo aqoon la'aan ku geysi iska dhaafada dambaha laakiin adii aad oo aad idiri jirti ilaahay u toobay toobada kugu waaytaani hadii waxa ay toobada kugu waayt maxay la dambiya ka shee umadiis ilaahay umadiisana waa dhibti adeer alxamdulillah astaf marka runta li isu sheegade runta idin sheega waa idin nasteexina walaalkiina waxaan sheegaan inta la soo galaade diyaadi dagaysata aad dagaysata hadii ayada xun tahay ilaahay baa quraankiis ku wiir waxa xun dagaysan ana fiirsanina iska ga taqadi hadii aan wax xun sheega maxay ilaani ka binaadana ayadi wax xun waayga iman karaan adii macsuum bay adii aniki maraayid ma yadi qalad wa sameyn kara boqol qaldana ku jirta media aniga laftigay one of them aan noqon kara adii isma og yani idinka laakiin yaa ii nasiixin kara adii qaabkay igu nasiixin mar adii kan diri way iska duudiya kugu dhaca ma adii igu nasiixin markaa adii ma yadi soo gal meesha umada wacyi gelin wax u sheeg wax wanaagsan u sheeg wax xun kaga dig meeshaada wax ku sameey khayr kas waxa adiga hadda faafinaysa waani facebook aad ku faafinaysa adeer markii adiga dhimato record ka galaya adeer ta facebook adiga meesha aan ku jirin imisa share aan ugu qabanaa magaasi adiga imisa comment aan ugu qabanaa faadul cimriga hadii aniga dhinto ku jiraa adeer marka ma wax xun intaan ka tagila wax fiican aan arkay maxaa wax xun uga taga maxaa baad ku dhiba maxaa karo binaadan u dhibaari waxaan waxaan uga tagaade hadii kala wallahi sidii fanaan inta amal oo heestiisa lagu xusay amal aan ugu xusaadin way xaq u qabay sheegaysa alxamdulillah astaf maad waydi salaama shambo go udir ishambo go udir aan yaa leeyahay maana from now niki iso dir baroga ku qabana hadda basan illa konto ko baroga ku qabtiyadi wa wara wa daldalani habayga ma jira shanku na igu jirti waxba hadda waa dhimi illa shalay aad dhimi dadku waa daldalay waasi daldara hadana adii labaatan nadiif ay ugu firana adii alxamdulillah astaf labaatan nadiif ay ugu firana adii labaatan kaasa wax u sheega adii ayaga umada inta kala si gaarsiin adii fiican tahay adii xun tahay ayaga si reeba adii marka waa idin salaama mista garam oo kash kay laftay ka salaama maanta ki highway asaran ee adii marka adii waa idin salaama adii alxamdulillah astaf hawaay ki safar ku jira alxamdulillah safar gaabana ku jira adii alxamdulillah astaf marka waa idin salaama jidki jid weyn asaran ee marka waa idin salaama alxamdulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh I love you guys and I will lakiin digan diga dhaafaa.